السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري هلكن ودامي سومالي تي في كوسو دوادا قضبضا وركان idin diyaarina kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaanahan ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ka tirsanaa golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay gabi ahaanba ka tanaasuleen kasii mid ahaanshaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya haddaba waa imisa xildhibaanadan maxaase xilligan ku soo beegay maxaase ka jira in xildhibaanadan ay fariin ka heleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro kadibna cafis loo fidiyay ugu dambeynna ay go'aan ku gaareen in gabi ahaanba ay isaga tagaan magaalada Muqdisho macluumaad ayaanu idin heynaa warkaasi ayaad ku daawan doontaan qodobada kale ee daawadayaal warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah hase ahaatee heshiiskan waa mid cusub oo dhinacyo badan dowladda Soomaaliya laga taageeri doono haddaba waa maxay taageerada Ruushka iyo heshiiska dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka dhexmaray maxaase ka jira in dowladda Ruushka ay Soomaaliya ka taageerayso dhanka difaaca iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab qodobada kale ee warka ku jira waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA isagoo halkaasi kulamo albaabada ay u xiran yihiin kula qaatay taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad maxay ka wada hadleen labada mas'uul maxaase kulankooda xilligan ku soo beegay iyana macluumaad iyo faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinkaga heynaa warkaasi ayaad ku daawan doontaan qodobada kale ee daawadayaal warka ku jira waxaa ka mid ah madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah u aqbalay imaanshaha Muqdisho kadib markii shir ku dhacay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka iyaga iyo beesha caalamka ku dhexmaray ku aqbaleen in ay imaadaan Muqdisho inkastoo shuruud adag ay ku xireen imaanshahooda haddaba waa maxay shuruudda madoobe iyo sidoo kale dani ay ku xireen imaanshahooda Muqdisho kadib markii dhowaan hawada laga celiyay cutubyo ciidan oo ku soo wajahna Muqdisho kuwaasi oo ilaalin lahaa amniga labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland warka ayaanu idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad warka ku daawan doontaan ee akhyaare u diyaar garooba iyagiyo intaasi ka faahfaahsan waa hagaag daawadayaal markan si toos ah ayaanu ugu gudagaleynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen haddii aynu ku bilownana xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadihii inoo weedaartay si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay gabi ahaanba ka baxeen kasii mid ahaanshaha fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka iyo guud ahaan xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaanadan waxay deegaan ahaan ka soo jeedaan Somaliland iyadoo tiradoodu ay kor u dhaafaysa ilaa 5 xubnood inta hadda laga xusi karo ee sida rasmiga ah u shaaciyay in ay gabi ahaanba ka tanaasuleen kasii mid ahaanshaha golaha shacabka baarlamaanka iyo aqalka sare ee Soomaaliya waxay xildhibaanadan sidoo kale sheegeen in ay cadaadis xoogan kala kulmayeen hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya muddadii ay ka mid ahaayeen ay xasaanada lahaayeen kana tirsanaayeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laakiin xogo dheeraad ah ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay fariin iyo soo jeedimo ka heleen dhanka Somaliland kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu si hoose ula xiriiray xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka deegaanahan ka soo jeeda Somaliland ay aqbaleen soo jeedinta Cabdiraxmaan Cirro in ay isaga soo tagaan Muqdisho isla markaana ay gaaraan deegaanada Somaliland maadaama loo sheegay lagana dhaadhiciyay in Somaliland ay aqoonsi ka heshay dalalka caalamka xildhibaanadan waxaa ka mid ah xildhibaan Ifraax oo ugu cadcad xildhibaanada sida cad ugu dhawaaqay in ay gabi ahaanba ka baxday kamid ahaanshaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaana ay sheegtay isla markaana ay tirsatay in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaysay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya sida darteedna ay ku dhawaaqday in ay gabi ahaanba isaga baxday kasii mid ahaanshaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxay deegaan ahaan ka soo jeedaa Somaliland si gaar ah gobolka Maroodijeex ay ka soo jeedaa xildhibaanadan waxaana ay sheegtay in ay gabi ahaanba ka tanaasushay kasii mid ahaanshaha golaha shacabka baarlamaanka iyadoo maalmaha soo aadanna dib ugu laaban doonto deegaanada Somaliland lama ogase dowladda Soomaaliya tallaabada ay ka qaadi doonto maadaama xildhibaanadan ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isla markaana ay ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka ee sida aad uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo laamaha ammaanka
ay dadaallo xoogan ku bixinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen in ay ka ambabaxdo magaalada muqdisho kadib markii ay ku dhawaaqday. waxaana ay sheegtay in ay jiraan xildhibaano kale oo iyaguna ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare iyaguna ay si cad maalmaha soo aadan ugu dhawaaqi doonaan. waa sida ay sheegtay xildhibaan ifraax, inkastoo xildhibaanada kale ay sheegtay aysan weli ku dhawaaqin, laakiin ay saansaantooda ay muuqato maadaama fariimo lagu taageerayo xildhibaanada iyo sidoo kale senator Dube oo isagana bilo ka hor isagana ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba ka baxay kasi mid ahaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha midnimada ee uu u doodi jiray uu gebi ahaanba ka tanaasulay dibna ugu laabtay deegaanada Somaliland. tanina waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii gebi ahaanba xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka jooga magaalada Muqdisho ay dib ugu celinayso deegaanadeeda, gebi ahaanna ay isaga soo baxayaan kasi mid ahaanshaha hay-adaha dowladda si ay midnimadii ay u dagaalamayeen waqtiga iyo juhdiga ay ku bixinayeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay uga mid ka ahaayeenna dib uga laabanaya deegaanadoodana ay dib ugu laabanayaan kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu ku qanciyay xildhibaanadaasi oo uu kala hadlay group WhatsApp sida aan xogta ku helnay, islamarkaana u sheegay in Somaliland ay dalal badan aqoonsan doonaan iyaguna khibradooda iyo sidoo kale hogaamiintoodana ay muhiim u tahay in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, khibradda iyo xiriirada kala duwan ee ay leeyihiinna ay ku garab istaagaan Somaliland. markan haddii aynu eegnana Soomaaliya iyo Ruushka ayaa kala seexday heshiis cusub oo muhiim ah kaasi oo dhinacyo badan taabanaya. dowladda Ruushka waxay ka mid tahay dowladaha sida aadka ah u taageeri jiray Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka kadib markii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen. dowladda Ruushka xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya ayaa aad u yaaraa, islamarkaana dowladda Soomaaliya aanay wax xiriir oo xoogan kala dhexinin. hase ahaatee hadda waxa ay dowladda Soomaaliya la saxiixatay heshiis muhiim ah kaasi oo cusub dhinacyo badanna taabanaya. wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu dhigiisa dalkaasi heshiis kala saxiixday dhanka caafimaadka, iyadoo dhinaca kalena safiirka dowladda Soomaaliya u jooga halkaasi uu dowladda Ruushka ka dhaadhiciyay in ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in dhan kasta laga taageero. waxaana uu Ruushka ballanqaad u sameeyay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in xogaga al-shabaab laga taageero sidii gebi ahaanba looga ciribtiri lahaa dhankaasi. dowladda Ruushka waxay ballanqaaday in Soomaaliya ay siin doonto hub aanay horey u isticmaalin dunida inteeda kale, balse dowladda Soomaaliya loogu deeqi doono, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay Ruushka wax kasta ay ku garab istaagi doonto oo ay kaga baahan tahay oo gaar ahaan danaha Soomaaliya ay ka leedahay ay iyaduna ay kala shaqeyn doonto oo ku aadan dhanka horumarinta. waxay sidoo kale dowladda Ruushka sheegtay in Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya ay si xoogan ula shaqeynayso, islamarkaana xiriirkii ka dhexeyn jiray barisamaadka dib loo soo celin doono. inkastoo ay xusid mudan tahay in Ruushka iyo Soomaaliya uu xiriir ka dhexeeyo, laakiin xiriirkaasi uusan ahayn mid aad u xoogan. hase ahaatee heshiiskan ayaa gogol xaar u noqonaya in Soomaaliya iyo Ruushka uu xiriirkooda uu noqdo mid aad u sareeyo. dhinaca kale marka laga eego heshiiskan ayaa ujeedkiisu u yahay in la adkeeyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaana muujinaya mid muhiim u ah labada dowladood. MOU-gan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya horumarka nidaamka daryeelka caafimaadka, tayada daawooyinka iyo sidoo kale tababaridda khubarada caafimaadka. dhinaca kale marka laga eego ciidamada qeybta caafimaadkana waa laga taageeri doonaa dowladda Soomaaliya oo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhanka caafimaadka ku takhasusay ayaa loo daabuli doonaa dhowaan sida heshiiska lagu xusay gudaha dalkaasi Ruushka si tababaro dheeraad ah loo siiyo. sidoo kale heshiiska waxa uu xoojinayaa wadaagga khayraadka dabiiciga ah ee labada dal, iyadoo dhinaca kalena heshiiskan ama MOU-gan uu hoosta ka xariiqayo in dowladda Soomaaliya ay hesho hubka dowladda Ruushka laguna taageero dowladda Soomaaliya si ay al-shabaab ugala dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. ugu dambeynna haddii aynu eegnana madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa si rasmi ah u ogolaaday in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho kana qayb galaan gogasha golaha mustaqbalka iyo villa Soomaaliya ku dhex mari doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. saacadihii ina weedaartay fogaan aragga Zoom-ka ayay ku wada xiriireen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka
oo aaladaasi zoomka kala hadlaysay waxaana ay sheegtay in ay iyadu dhexdhexaadisay villa soomaaliyana ay aqbashay in madaxdaasi ay yimaadaan magaalada muqdisho oo aanay wax shuruuda ku xirneen cid diidi kartana aysan jirin in hubkooda ay la yimaadaan magaalada muqdisho ee caasimada Soomaaliya laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruud ku xiray beesha caalamka oo ku aadan in marka hore dawladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso falkii foosho xumaa ay ku dhaqaaqday ay ku aadana in ciidamadii labada dhinac ka socday hawada laga celiyay waa sida ay ku doodeen Puntland iyo Jubbaland iyadoo beesha caalamkana ay sheegtay in arrimahaasi ay la wadaagi doonto dawladda Soomaaliya saacadaha soo aadanna dawladda federaalka Soomaaliya ay raaligelin ka bixin doonto iyaguna ay aqbaleen in ay yimaadaan magaalada Muqdisho labadan hogaamiye ayaa si adag uga soo horjeeda doonista villa Soomaaliya ee ku aadan muddareersiga iyo sidoo kale arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka tooska ah ee ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa qorsheynayaan in dalka ay ka dhacdo hase ahaatee hogaamiyaashan iyo golaha mustaqbalka waxay ka soo horjeedaan doonista villa Soomaaliya kulankan la filaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa laga dhur sugayaa natiijada ka soo bixi doonta maadaama si adag ay uga soo horjeedaan waxa ay villa Soomaaliya la ordeysay in dalka ay ka dhacdo doorasho toos ah iyaguna ay gaashaanka u daruureen intaasi aanay suuragal ahayn in dalka laga qabto xilligan doorasho qof iyo cod si kastaba ha noqotee xubnaha beesha caalamka ayaa si toos ah u soo farageliyay arrimaha Soomaaliya haatanna dhexdhexaadinaya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay qayb ka yihiin ee ku mideysan golaha samata bixinta kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho waxa daha gadaashiisa ka maamuli doona xubnaha beesha caalamka iyadoo dhinacyadana lagu amri doono in ay natiijo rasmi ah ka soo saaraan kulankooda ka horse aanay albaabada u xirmi doonin kulamada golaha mustaqbalka iyo sidoo kale villa Soomaaliya guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen Dhami Somali TV oo naga inta ka horse daawade haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir saar subscribe oo rukumo Dhami Somali TV si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee hela xogtabinteena ku abaaran warar iyo warbixino xaqiiqda ku saleysan ka horse inagoo isku duubano idinkaga tageena nabadgelyo